saaka aan joognaa halka saaka waxa joogo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo xogayaha guud ee xisbiga udub iyo madax kale wasiiro saraakiil uqaal iyo dhalinyaro culimadiin halkana maanta waxa si weyn uga dhacay shir weyn oo beesha beelaha bahawar celi ay ku taageereen xisbiga udub halkana casuumad weyn maanta xisbiga udub ugu fidiyay beesha bahawar celi ayaa la isku yimid dhammaan gobolka awdal iyo hargeys iyo dhammaan soomaaliland waxaad kala socon doontaan khudbadaha iyo xafladdu sida u dhacdaba firiyo saylac magaalada xariir oo laba cishaba ku sugnay ayaa waxaa ka daayay roobab la xalli oo aada da-ayay buurahaasna waa buurtii libaaxley dhabarkeeda siijeedka iyado oo halkan dhulku maanta baro ergadii ka socotay beelaha bahawar celi oo maanta ku biiray xisbiga udub oo dhammaantood xidhan calaamadihii xisbiga udub oo halkaa kusii qulqulaya halkii madashii shirku ka dhacay halkana maanta waxaa jooga xogeeyihii guud ee xisbiga udub iyo xubno sarsare oo heer qarana heer degmo iyo heer gobolba xisbiga uduba iyo madax kala duwan wasiiriya cuqaal iyo taliyayaashii gobolada degmooyinka iyo booliskaba isugu jirta halkana waxaa ka dhici doontaa xaflad weyn oo maanta beesha bahar celi oo hogaaminaya suldaankooda guud ay ku biiriyaan xisbiga xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac sacad aadan madar oo ka mid a maanta isna beelweynta bahabar celi ee maanta xisbiga udub halkan ku biireysa ayaa laba kadmood odhanaya iyo sida ay beeshu u go-aansatay inay kulmiyo ku biirto waa meel weyn oo maanta lagu qabanayo shirkan ballaadhan ee beesha bahabar celi iyo xisbiga udub ay ku leeyihiin iyadoo halkan maanta aan loo kala hadhin salaadeen cuqaal iyo waxgaradkii beesha oo halka ay kusii qulqulayaan xubnihii ugu sareeyay xisbiga udub iyo beesha maanta lala kulmaya ee beelaha bahabar celi suldaaniye faahiye nuurhaad oo ka mid a salaadiinta beelaha bahabar celi maantana ka mid a shirkan salaadiinta ka qayb galaysa ayaa isna balkelmidiisa ka warhanaya shirkan maanta beesha dhexmaraya iyo xisbiga iyo sida beeshiisa ugu biraysa xisbiga udub bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa muhamediya wadiin maanta oo ah 30 bisha maarij 2010 halkan xariira waxaan u joognaa xaflad ay qabanqaabisay beesha bahabar celida gaar ahaan garabka udub oon maarta filayna in halka kusoo dhammaystiro waxaana filaynaa inay noogu dhammaato guul iyo raynrayn iyo farxad ay maarata wax dadku wa ku tarana ay noqoto oo beeshii bahar celi halkaa waxaa dhex socdaa suldaan muuse cilmi hugsiye maanta guud ee beesha bahar celi oo sadex cishaba halka u joogay halkaa waxaa ka muuqdaa beeshii bahar celi oo xidhan calaamada xisbiga udub iyo buurtii libaaxleyka degmada xariiran oo sacab iyo mushaharad kusoo galaya madasha shirka maanta ka dhacaya xisbiga udub iyo beesha bahar celi ee kusoo biraysa halkaa waxaad arkaysaa haweenka oo kasoo lugeeyey halkii magaalada halkanna ku yimid lab iyaga oo sacab sumaya xisbiga udubna taageeraya
صعب